kulankan oo ay soo abaabushay howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa isugu yimid ururada dhalinyarada, kuwa haweenka, mas-uuliyiinta degmooyinka, kuwa barakacyaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah. Sanad walba 25 November waxaa dunida lagu qabtaa 16 maalmood oo ah dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Ololahaasina waxaa la soo afjaraa 10 December. Maalintan waxay na xasuusinaysaa siday nooga go'an tahay inaan u doodno kuwa ka badbaaday xadgudubyada, isla markaana aan u xaqiijino sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelinta loona hubin lahaa in dalalka ay meel mariyaan sharciga loogu ilaalinayo haweenka iyo caruurta. Inta lagu guda jiro maalmaha 16-ka ah, AMISOM waxa ay qabanaysaa aqoon isweydaarsiyo xiriir ah iyo barnaamijyo laga qabanayo meelo kala duwan oo Soomaaliya ah oo ujeedku ay tahay sidii loo soo afjari lahaa rabshadaha xagga jinsiga iyo kulamo kale oo loogaga hortagayo dhibaatooyinka ka dhanka ah dumarka iyo sidoo kale caruurta. Qorshaheena waa inaan hubinaa in ururada bulshada rayidka iyo shaqsiyaadka matala mujtamaca sida dhalinyarada hogaamiyaasha muhiimka ah ay wadajir AMISOM ugala shaqayn lahaayeen ilaalinta dumarka iyo caruurta. Haweenka iyo caruurta Soomaaliya waa kuwa inta badan ay dhibaatadu ka soo gaarto colaadaha dhaca iyada oo dumarka qaarkood lagu xadgudbo noloshooda. Meelaha ugu daran waa xeryaha ay ku jiraan dumarka barakacyaasha ah. Saciida Maxamed Haashim oo ah la taliyaha dhinaca wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhinaca ilaalinta xuquuqda caruurta ayaa waxa ay sheegtay in Soomaalida ay codkooda kor u qaadaan si loo soo afjaro tacadiyada dhinaca galmoodka ah ee ka dhanka ah dumarka. Hadda kabacdi la yiraahdo stop programkaas, hadda kabacdi tacadi dambe iyo xadgudub dambe oo haween waan diidnay, waxaan diyaar u nahay inaan riboot garayno. Marka wacyigelinta maanta waxay ku saabsan tahay maanta marka wacyigelinta nala siinayo waxa weeyaan waa inaad soo indhaha furtaan oo aad macnaha iska celisaan wixii dhibaato idinku hayo, aadna riboot garaysaan booliisaa jooga waxaa jooga maxay aheeto xeer ilaalin. Cid kasta oo dacwo qabto waa loo furaayaa, waa loo qabanayaa, qof kasta wuu helayaa xaqiisa. Marka waxaa muhiima inaan ognahay inaan xaqeena heli karno. Waxaa jira dalka gudihiisa dad badan oo ku kala maaragtay isbalaysgaraysan oo aan haysanin sidoo kale meel ay maaragtay u qalanta noloshooda iyaga iyo caruurta. Waxaa dhaca gafa fara badan oo lagu sameeyo caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed oo laga helo meel dayaca. Waxyaalahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay inaan ku baraarugsanaano. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.